Huma geriden fikta duşegen. Huma geriden figal veriyen. Huma geriden datki husaya. Haqayimi yow hanun badano. Hal yey hula bad habal geliso. Hal dor halan bad qabrigi hechiso. Hiski shahab kad hanu chisayo. Human megeyad ifki kahido. Aligi hurmadi yuhishot kabadna. Geesigi haqa iyo xalaasha jecla xidigi nabadee amniga xidhi jiray xabaal bahadii galayd lagu xidhay xumbadaa gudhabay xayaata toho dunidu xigse iyo xiisaba ma lehee rabbow xurmad laa xaggaaga jire fardowse xigsii rabbow ku xakee xawdkii ambiyada xaggooda ka yeel jannaadu xushaa midkii xaquule allow ku xaq dhowr intuu nabad xidhay allow ku xurmee intuu samaxulay xukmow ku jannee intuu xalu dhigay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay ahu naxariisto.